مدحوين ايه كحيقين كدالك الجمهورية دا سومال لان انجنير عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي والله بدي مع الموضة اللي صورتها في سعودة السفر شقا كجوغا مقالة بور ما يحرون تقبل كاودل ايا صباح دي ورساك وحا وكلنا ايا البابد وحريه نسا مركان السحافد واي دي بچو كاهد وحا ولاقاتي حلي بانا دا اقل كاقلها ديگان كدقمة دا بور ما كولان كان ايا لغو شاقينو وحامد لغو لفقورا ايا حبسامي سعود كهرومرنا دي دقمة دا بور ما مركي كولان كاسي وصو ادلاعدي وفتي قوه قامين ايا مدحن حقين كدالك جمهورية دا سومالي لان waxay socod ay ku tagen garoonka xidhan ee diyaaradaha magaalada Borama garoonkan ayaa dadka ku nool gobolada Awdil iyo Salal waxay rajo ay ka qabaan in dib loo furo xabsi musaadka shaqo ee garoonka oo waqti hore siiski ayaa u xirmay waxaan ugu horeen halkaas ka hadlay masuuliyiinta madarka aan shaqeynin ee diyaaradaha magaalada Borama waxaan ay ka warbixiyeen hawlaha garoonka diyaaradaha imikana wixii kale qabalayno diyaar baan lagu nahay meesha waxaan ku soo dhimanay istaambi baan u ahayna bilin maalinba waan ka hadlaynay cadad waan ka ridaynay hadaan nagu soo booqateen oo wax noo qabalaysan alxamdulillah rabbil alamin maalinta waxa weeye inta kale waxaanu rabnaa maalmaha soo socda inaynu ku wareejino kaabadihii iyo siligiiba si safety-gu u noqdo mid wanaagsan oo ay diyaaradu safarisan karto iyadoo nabadgelya iyadoo maayirka degmada Borama Saleeban Xasan Xadi iyo barasaafka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa halkaas waxay ka direen fariimo kala duwan waxaa hadalku intaas horan ku dhinyahay anaga gobol ahaan waan iska warhaynaa waxaana si wanaag ah madaxweyne ku xigeenka mar haddii maanta taagan yahay ragga qaar baa dacwa jirtay la yimid soo ahay naqshadii wax laga bedelay madaxweynuna ahaa raggii naqshada wax ka hayay madaxweyne ku xigeenka maanta isagoo jooga hadalku wuxuu ku dhanyahay wax airport ku leeyahay in la qaadan maayo iyadoona khilaaf jirin iyadoo airportku shaqeynayo inay beerileydu bixiyaan information khaldan oo aanan meesha oolin oo airportka iyo horumarkiisa damage gareynaya anigu waan ku soo horjeednaa mana ogin airportku shaqeynaya sida mas-uuliyiinta ay sheegeen wixii ku soo kordha ee xuduudka loogu talagalay ka hor yimaadena waxaan amar ku qabnaa inaan xoog ku fulino ilaa ciidanka biliska taas amar ku qabna maanta madaxweyne ku xigeenkii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland baa halkaa jooga go'aanka halkaa uu ka rido ayuun baana soconaya in oo lagu hirgelinaya in hanaanka u socday mi ka hormarka ayna ugu dambeyntii madaxweyne xigeenka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici ayaa isaguna halkaas ka hadlay waxa uu tilmaamay maanta horta inoo ahaa ee walba xukuumadda iyo dowlad hoose iyo dowlad xuduud aan gashanayd intina calaamadeyno oo bari shaqadaasi bilaabanto anagoo gobolka joogna madaxdii aadan ahay qaran ka socotay anagoo joogna in bari la halkaa la bilaabo weeyaan barito ayaa la bilaabayaa calaamadii baa la bilaabayaa cagaftaan la marinaya lagu calaamadeynayaa cidii markaa hadal ka qabta ee wax ka hor timaadana waxa weyn taasi uma fadhin horti in maanta laga hor yimaado haydaamkii u lahaa garoonka in cid ka hor timaado uma fadhino waana loo wada joogi daa cidii martay haydaankii garoonka iyo xadkiisii cid ka hor imanaysa madax iyo mujabayno oo joogna waanu joognaa laakiin markaa maanta waxay qabaan dowladda dhexe ee halka ka mas-uulka ee sidoyaasha iyo maamulka garoon kale iyo mars dowladdu waxay barisha ku amrayeen in barisha qadi bilaabaan waa Cimraan Xuseen Aadan wararka muqbaaya telefishanka caalamiga ee Star TV Borama.